عبد القاسم صدح ويرو ساره مركو مريو كوبحي شيخ شريف صدح ويرو ساره مركو مريو كوبحي ان حسن شيخو صدح ويرو ساره اها يمدحونا فرماجو هدا لبر ويرو ساره اسقوا برلمان كي با نغه مقناي دغالكي دحمري هدو برلمان جوجد روبل سيما جوجن سنوا بخي لها وزاري صدحات دا ايا لا مغعابي لا داول هربا شركه ادي سببا ويحونا فرماجو وخه افر غريي مصبيحينو مدحونه een oo wixii kalena laga heshiyo waxaan midnimada ahayn haashida cad madaxweyne xasan sheekh maxamuudna shirki jabuuti haashida cad midnimo waxaan ahayn diyaar baan u nahay inaan ka wada hadalno een ayuu yiri hukoomada adiga ka tirsanayd diyaar ay u ahayd miya in madaxweyne muuse buux madaxweynimada oo qaad diyaar baa afarkaas uu dhaco markaatin oo weelahay ha ya diyaar baan ay u ahay marka anigu laba option ba waan qabaa مدحين فرماجي مدحين شيخ شريف كلية تغان يو مدحين حسن شيخ يديني كلية تغان سو مدحين يا الجارس هو مكل داود ساسمية شرطة أنا كم مقر فرست دستور كي كدوزتي سقط بضة يدو إيسوس على عتب كيس الحادي عتب كي أفراد أو أه عتبي أدو ميمسن سري هرت جود أنا وأركتا كحلوان أهان مدام حلوان ناتا دا دو دا برلمان كو أفر عتب دا أهر يا دستور ك أو فرنتي waxa hadda dhamaaday labada cutub oo horeeyay cutubka go'aad mabaadiida aasaasiga ee guud ah iyo ka labaad oo xuquuqul insaanka iyo xuquuqda aadamaha aasaasiga ka hadlaya ee Britain insha Allah cutubka saddexaad oo dhulka iyo deegaanka iyo arrimaha sabaan gali doona ama sabti waxa la galaya cutubka afraad ee matalada siyaasiga oo nidaamka dawladnimo ee doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada ee ka hadlaya anigu waxaan qabaa in ay dood fiican socoto baarlamaanka badankiisuna uu ka wada qayb qaato dastuurka Soomaaliya tan iyo 12kii 2012kii wuxuu ahaa kumeel gaad intaana qab dhameystirka dastuurka ayuunba baarlamaan uu ku wareejinay waxa ay 2012-2016 la dhameystiro baarlamaankii saddexaad oo dhaxlo oo la wareega ayay tahay anigu waxaan is leeyahay baarlamaankan guul bay u tahay inuu xaqiijiyo deyn cafintii inuu xaqiijiyo cunaqabateynta hubka oo shuruucdii looga baahnaa labadoodaba uu meel mariyo inuu meel mariyay heshiiska ka mid noqoshada bariga Afrika inuu meel mariyay heshiiskii difaaca iyo iskaashiga dhaqaale ee Turkiga iyo qodobka shanaad oo ah in dastuurka dib u eegistiisa uu dhameystiro marka dood fiican baa noo socota laakiin ayadoo ay ka maqan tahay Soomaaliland ama arinkeeda aan si fiican loo geysiinin waa ognahay in adi iyo dad badan oo mas'uuliyiin ay matala ama cadadkii ay ku lahayd mataladii ay ku lahayd awooda qaybsiga 4.5 ka ama shanta beelood ay Soomaaliland qaybteeda qaadanaysa haddana si guud Soomaaliland ay ka maqan tahay sidaas la mid ah Puntland ayaa hadda waxay banaanka ka tahay ama mowlgoleedka Puntland ayaa wuxuu banaanka ka yahay ayadana ka doodistan furista dastuurka ma isleedaa marka xilligan xilligii ugu habboonaa waa la dhameystirayo labaas maamul maqayid horta habraaca waxaan ku darnay dhameystirka dastuurka habraaca fakad baa u furan Soomaaliland wali oo aftida dadweynaha lama gaari karo maadaama aftida dadweynaha Soomaaliya oo dhan la rabo in laga qabto ilaa aftida dadweynaha la qabto dastuurku final maaha aakhirkii habraac markaa wuxuu dhigayaa in wadahadalada Soomaaliland iyo wixii lagaga heshiiyaa ay qayb ka noqon doonaan dastuurka marka la heshiiyo laguna dari doono marka waa marka kaliya dastuurka la furi doono lagu ladhi doono lifaaqaas dabadeedna aftida dadweynaha loo dareeri doono waa hadii la ansixiyo ku talagalkuna waa in la ansixiyo waana la ansixinayaa 12kii de dastuurka kumeel gaarka waxa la sameeyay iyadoo Soomaaliland maamul ahaan maqan tahay laakiin dad matala siyaasiyan ay 850kii bulshada ay ka mid yihiin baarlamaan xildhibaanada ay yihiin dayma kana anaga joogno oo wixii doodaha iyo ku saabsan iyadoo fagaadaasina furantay ka qayb qaadanayna waxa la tahay dastuurka in la dhameystiro afartan chapter intaan rabadaanta ayaa kulli naga soo gaaraysa laakiin waa dhamaanaya 23 bisha naga geeyay doodiisu hadii akhrinta doodda koowaad dhameystirnaatana waxay u baahnaanaysaa maalmo dib u eegis lagu sameeyo la soo geliyo kadibna loo gudbo heerka marxaladda saddexaad codaynta oo iyaduna qaybta saddexaad ee dhameystirka afartan cutub ah Soomaali hadda waxay isticmaashaa nidaamka baarlamaan tiriga ah oo
madaxweynaha ay soo doorlaan baarlamaanka madaxweynahan uu soo magacaabay ra'iisul wasaare inta badanna horta intaan u galin qaabka iyo sidee u aragtaa in loo guuro nidaamka baarlamaanka laga guuro oo presidential-ka loo guuro sidee u aragtaa aniga markhaatina way leedahay maxaan ku jiraa gabadhan khadra daahir baa hees waxay tiraahdaan reer kubad degay yaa marii aan soo jeed ka dhiganay ma dhib baan raaxo moodaya nidaamka aynu hadda ku dhaqannaa waa nidaam bisad iyo jir soomaaliya oo keliyana gaar ku ah bisad iyo jir buu meesha isugu keenaya 19 awoodood madaxweynaha leh madaxweynaha la doortaa isagaa head of state ah isagaa madaxii qaranka isagaa ilaaliyaha dastuurka isagaa astaanta midnimada qaranka 19 awoodood oo uu leeyahay ninkaas soo jabxadeeyay ee soo halgamay ee meel kasta u soo maray waxay ku eeg tahay maalinta bil gudaheed uu ra'iisul wasaaraha magacaabo deegaan ra'iisul wasaaraha shaqadii la wareegaya wuxuu isaguna leeyahay 4 awoodood oo gaar ah iyo 7 awoodood 9 awoodood meelaha uu golaha wasiiradu chairman u yahay uu la wadaago dabeedna midna talaabo ma qaadi karo madaxweynuhuna 19-kiisa awoodood ma fulin karo haddaanu xukuumadda soo marin xukuumadda iyo ra'iisul wasaaruhu waxay fulin karaan ma jirto haddaan madaxweynuhu la ogoleyn marka waa labada nin iyo labada systemkaas madaxa iskula xiran waxa halkan si joos oo joogay isaguna baarlamaanka ama golaha shacabka oo isaguna dhardhaar kale oo kulba mooshin iyo dhaqdhaqaajin sameynaya marka degiba mayno systemkan haddaan ku sii jirno systemkani dhibaatadu leeyahayna madaxweynayaashii la carta mid walba 3 ra'iisul wasaare ugu yaraan ayaa ku baxay khilaafkii bilaabmay kasoo qaad cabdulqaasim ku xiji cabdillaahi yuusuf oo isluweysa ra'iisul wasaare markuu marayo isagii ku baxay cabdulqaasim oo 3 ra'iisul wasaare markuu marayo ku baxay sheekh shariif oo 3 ra'iisul wasaare markuu marayo ku baxay xasan sheekh oo 3 ra'iisul wasaare ahaa iyo madaxweyne farmaajo hadda 2 ra'iisul wasaare isagoo baarlamaankii baan naga maqnaaye dagaalkii dhex maray hadduu baarlamaan jooga dee roob la siima joogen isna waa bixin lahaa oo wasaare saddexaad baa ayaa la magacaabi lahaa marka dhibaatadu ragga ma aha meesha isugu tagaya soomaaliyeed waa systemka marka systemkani mid ina dhaqaya oo reer dega oo salka ka fadhiista inaga dhigaya ma aha marka anuu 2019-kii December baan proposal la imid oon ula imid madaxdii dalka baarlamaankana uu ahaa speakerka uu ahaa Maxamed Mursal madaxweynana farmaajo uu ahaa waxa uu la imid proposal ah waddankani sidan kuma sii jiri kare nidaam madaxtooyo oo madaxweyne iyo 2 ku-xigeen aan qaadan oo taariikhdan soo marnay 2 ku-xigeen waqooyi iyo koonfur ay kala metelaan madaxweynuhuna astaantii isku xidhaysay uu noqdo dood shakhsiyan aan qaboon kala dooday ayay ahayd laakiin xilliga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne goboleedadii midkoodna ma ogolayn ama guud ahaan dood loo bisil yahay may ahayn doodse intoon la imid la iga dhageystay ayay ahayd madaxweyne xasan sheekh maxamuud fursad u helay in ra'iisul wasaarihiisuna iimaan qabo oo miyir qabo oo uu kala sheekaystu kala heshiiyey madaxweyne goboleedadiina dee madashii shirkii madasha ayba ku soo wadaa gunaanadeen ay iskula qaateen oo hadda qayb uu dastuurka ka yahay ayna tahay uun in laga dooda intaadan ka bixin nidaamka madaxtooyada amaba madaxweynaha ay soo doornayaan shacabka hadda sidee wax u socdaan madaxweynaha wuxuu soo magacaabaa ra'iisul wasaare inta badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay ka imaadaan 2 beelood soomaaliyana hadda sida heerka ama sida nidaamkii 5 beelood waa beelaha qaar haddaba iyaga isku koobay hadhow cabsi ah dadka waxay muujinayaan in 2 beelood madaxweynaha iyo madaxweynka xigeenka ay qaataan adii deegaanka kasoo jeedid midnimadii 6-dankii waa la ogyahay sidii calanka u keeneen cabsi noocaas ma kuu muuqata miya horta Soomaaliland doodeeda waana qabtaa waana la iman doontaa waana marka dastuurka dhameystirkiisa la dhameystirayo oo wixii lagu heshiiyo halka laakiin Soomaaliland Maxamed Xuseenaha u diiday hadii la heshiiyo madaxweynaha ku fadhiista la yiraa wixii kale oo ay leeyihiin aanu saamayn qaybsa sameeyno 50-50 ma u kala qaadanaa la yiraa daawal horeba shirki Addis Ababa madaxweyne farmaajo wuxuu ofar gareeyay Muuse Biixi inuu madaxweynaha noqdo oo wixii kalena laga heshiiyo waxaan midnimada ahayn xaashida cad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shirki Jabuuti xaashida cad midnimo waxaan ahayn
diyaar baan u nahay inaan ka wada hadalno ayuu yiri xukuumadda adiga ka tirsan ee diyaar ay u ahayd miya in madaxweyne Muuse Biix madaxweynimada oo qaata diyaar baa hadoo farkaas uu dhaco markaatina way lahayd diyaar baan ayuu ahay marka anigu laba option ba waan qabaa nidaamkan madaxtooyadu horta laba waran baa inagu taagan oo midna waa madaxweyne nagaga taagan yahay isha midna baridu nagaga taagan yahay kan baridu nagaga taagan yahay inaynu salk mugii u fadhiisanna ah ayuu inoo horseedayaa nidaam deggan turkiyo xadaarad qadiim oo dheer leh ilaa 500 iyo 230 baa masaajidka ayaa sofiya ee istanbul ku yaalla kan kaniisaddii eastern roman catholic church ay dhistay xadaaradda iyo dowladnimada intaa leeg dalka leh iyo ilbaxnimada ayaa u dhiqi waayay nidaamka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu oo u guuray nidaam madaxtooye oo keliya marka madaxweyne iyo laba ku-xigeen ama madaxweyne iyo afar ku-xigeen beelaha iyadoo loo eegayo oo golaha madaxtooyadu de madaxweynuhu oday u yahay la sameynayo waa hab lagaga bixi karo lagaga gudbi karo bisad iyo jiirkan meesha ku wada xareysan laakiin beelaha haddii aan soo hadal qaadno beelaha dirta ama siyaasiyiinta beelaha direed ama beelaha digli marifle siyaasiyiintoodu waxay inta badan ku doodaan beelaha kale ee walaalahooda ah ee daaroodka iyo habyaha inay inta badan ka badsadaan haddana iyaga isku koobaan cabsida oo iyaga u muuqato sidee isleedaha maxaa lagu daaweyn karaa isleedaha anigu cabsidaas runtii ma qabo watan ku leeyahay 2019 doodan anigu qabay oo aan soo bandhigay waxaan qabaa ma sidaynaynu ku jirnaa oo xaalkeennu jugjug meeshaada joog unbuu ahaadaa mise waynu ka gudubnaayo intaynu salka dhigno dalkani uu inagu filan yahay waanu inaga badan yahay lixdankii doorashooyin baa soomaaliya ka dhacay hargeysa waxaa ka soo baxay laba nin oo midna cumar macalin ahaa midna shuuri ahaa dadkii reer hargeysa aqlabiyadna u badnaa nidaamkii xisbiyada ayay doorteen labadaa nin bay doorteen dad kaleba waa ka soo baxeen oo reer hargeysa ah imakadan hargeysa inanka ugu codka batay baarlamaanka somalilan waa barkad batuun marka nidaam dhallinyarada imaka si aanad adigu dareemahayn baaba iskugu xidhan tahay oo ay isu kaashadaan oo isu bahaystaan waxaan leeyahay nidaamkan xisbiyada aynu u guurno nidaamka doorashada aynu u guurno madaxtooyada aynu u guurno waxaad arki doontaa qof aan dadka aad ka hadlaysaba ahayn oo ay ummaddu dooratay dhallinyaradu doortaan oo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa iyo laakiin ayaga resourcigii iyo xukunkii beelaha habiyey iyo daarood baa gacanta ku haysta hadda iyagayaa ka faa'iidaysanayay leeyihin siyaasiyiinta waanu arkisaa qabo ma qabe oo dee wax ay gacanta ku hayaanoo oo muuqdaa oon arkaya oo aan beelaha kale ayna haynin ma jirto horta somalilan dee waxay la iman lahayd iyadaa maqan oo waxay la iman lahayd ba iyadiibaaba maqan beelahan kale ee soomaaliyeedna inay cuqdad isgeliyaan ma qabo oo dee doodaasi haddayba jirto waxaan odhan lahaa waa dood jaban oo aan xal keenahayn wixii umusha u danabaa ummadda u dana wixii soomaali u dana ayaa beel kastoo soomaaliyeed u dana saddexdan beelood ee kaleesa aad sheegaysaa iyagumay rag noqdaano ay madaxa isgeliyaano iskaba bahaystaan labadan kale maxay labadanun ugu daawanayaanay u sugayaan ya waa tahay sidaa sheegta haddii aragtidaas adigaba aa qabtid waxaa ku jiro qotobyada soo socda meelaha ugu muranka badan ka ra-iisul wasaare ku-xigeen hore xildhibaan ahaan see u aragtaa tusaale ahaan cutubka ama arrimaha caasimadda maqaamka caasimadda jinsiyadda afafka saddexdaas shay oo aan isleeyahay ama doorashooyinka sidoo kale sidee isleedahay way ugu fiican tahay ka aragtay ahaan maxaa ka qabtaa horta doorashooyinka mabaadi'da dowladda doorashooyinkun baa lagu qori karaa dastuurka laakiin wixii gudaha iyo degmo doorasho degmooyin doorasho gobol doorasho waxyaabaha sharciga doorashada ayaa mar dhow lagaga doodi doonaa hadda wuxun baa lagu qori karaa uun arrinka jinsiyadda si buu ugu qornaa cutubka koowaad bay ku timid doodaa ka dhashay anigu waxaan ka mid ahay dadka qaba qof kastoo soomaali ah baa soomaali ah number sevenka ma qabtid number sevenka waa dee qeybna waan ka ahay number sevenka oo qeybta sevenku yahay baaban kasoo jeeda laakiin haddana 2016 baa sharci iyo nidaam inoo dhismay number sevenka sida loogu soo lagaga mid noqonaya iyo nidaamka loo jihaynaya iyo sharciyadeedu waa inay ahaataa dastuurka hadda sida uu inoogu yahay mid ku dhigan
ترقوب دوينه شرو إما كذا ببركتكالي إد حكمين كرتا بشرتو مثلا مدحونها جيبوتي وانا عصام ما سنة هذا أنا عيل كسيلة حرير كالهوية هذا أنا وانا حرير تردبا نينك أودي دي كرا برلمان كرا متلات كلها برلمان كينا متلات كلها وحن قرنا يا صدح نين أولا على أح وصدح سفير صدح دلو كلاها سفير كجيبوتي سفير كإيتوبيا يا سفير كصوماليا أي مركلية صدح سفير كلاها يا حدود الدين عيدا كلا أما حدود بيناتك رير كقولنا قام بالربان إنه أول على من هالك الدقيني هاي من هالك الدقيني هاي مقرية الله يا إنه أبو رن هاي مقالة أبو رن مدوش هذا بير باشر تاعي عن طير لين عن طير ليرة نين كلي يا وضله مركز شرعي جنسية دو دوت بير ويا والله بدنا نقول لي هل كان نو بيرة هل كان نو بيرة مركز سيدان نين كاسوك على قيب سامي كرا موقف بن نفتي سوك على قيب سامي كريسا مركز أرنك مقام كأنه دوت إذا وانك شيء دي هو حنري هدي أي مقالة حمراء يبقى مبلد كان عدو دوديسو قفك أقول حق له أي تهاي إنه قط على وانك وهل كان يقول دورته نلا شيء دو أي كحران تهاي لو ميرودن سومالي لان هي مقدسه عاصمة ديا أنا لو بدأ سان وح كله يعني مركا أنا قط دوت ده يدو وانك أنا وحنا الوار محد دي بيقول ريح إنسان ميا أبسطين ما بقتين كل بس ما واحد مقام تريجوني إن لسيو مس إن لررو دورت مقام كعاسب بدك دو دي سيبا واحد اللي يجري عطب كشنات مركورت عن جدنا وعطب كشنات مركي صوبن دكان أيه وحياة بها كورونا يصير دو دي ستهاي إن شاء الله كده واتهاي هذا ما سنتهاي دعوة يا الولي برامج قوي وجود بيان كجرنا مدن رزارك حجين مردو مدحين الدني دبلو دورت مدحين سعيد دني دبلو دورت حكومة باقي شير مدحها qarkood dadka qaar waxay ku doodaan Soomaaliland shirkaas oo arimaha dastuurka iyo waxyaabo muhiimsan loogu hadlaayo maadaama xukuumadda iyo Puntland xogaa khilaafiye ay jiraan Soomaaliland matalad buuxdu kuma leh shirkaas ama dadka uga qayb galaya aan leeyahay arinkaas sidee u aragtaa maadaama aad ka mid tahay labada qof ama mas'uuliyiinta ugu waaweyn ee Soomaaliland halka jooga horto shirarkii madasha أما قلها وذا تشجع قرنك أنا كقريب قلت شري مكان رجال كحين كها هشيسية دي لجيجي هشية دورشة دي لبا كون يا لبي الله بعثنا دي قريب وبنك قريب وبنك حياشي بان كمدها مرضا بخلاف واتشري أنا جودها يجا أو فردي دي وجودا بي عين الصورة جلين ده حدنا وحاب قريب مهم كه رجال كحين كهدا شوقة مدن صالح أحمد شامة مركها الدين لقاها اللي يور دار رضا سوماليا سما ملهان وما أنت أي وشرتو طيبة سياسية أنت كسوة كده سومالي لأن أي كيه وده هذا اللي ده واتشو كان أنا كشركة جرو على مسار كي مدحوين سعيد وايو عسومي سعيد دني لكن الرماء قارية ها أوجد أيانا أوجا قيب قاضي إنه أن أن أوجا باغضي شركة هالك هكذا عينا و وحابة يوضع هذا الذي لقوا قالي طيب مهم كاها رضوان باتشوغي وحسين عرب باتشوغي وحوقتهم وينا بحق الدولة الفدرال كان مركي مدحين حسن الشيخ محمود كيمد رسالة حقين كان صالح أحمد شامع مركا دودا أنا وما قبوا ميس كستو لكن هذه أنا من قول الدد يقولي أنت سيد الله بعين أو مدحين هالشيء هو رئيس سياسي تا كلي إكو كلمان سو فاكم كمان موقف ماشي يعني هي وهذا هذا مدحين فرماجي مدحين شيخ شريف كلية التغان يو مدحين حسن شيخ الدني كلية التغان سو مدحين يالقار سو ما كل من دي الدوت ساسمية شرته أنا قم مقال ما يوحل شيء يا رزاريال بدن رزاريال شي هوري صالحان رزار هوري يعني حسن على خيره مدحين شيخ شريف مدحين فرماج يسعد عبد الله الدني نسكت تغان ورا هيا تمام مقال ده وح ضدك وح الشيء يعني حقيقة كم مرة سنم وقتها وأول مرة كده عان وح دعاء يجي يقول له دنا مرة كده دنا بيسوي تجي كران لكن لكن ده هي هي كل دي الدولة ده ده قريب هذا كاه أو ماها وحلاقي أبغى كلنا جارين يهين لكن لو حنكون